Yeah. Han er med deg ned. Var det tallet her, det. Var mørk uge hvor jeg sa en life, gala. Nå løs. Bare var han ikke litt tjabi. Mustafasha var her i Mohammed innom en lag. Ha i leia, hvis han da ha i leia innom en måte. Ha i noe av kanskje jeg kjenner at det begge er det for å bedre. Tabiyadu ka sheekeynayna waxa kamid ah war maxaa kamid ah ka sheekeynaa bal halka ku soo qora waxaanu caawa ka sheekeynaa bal horta ka soo qora aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin waxa la wixiina life ka halka ka daawanayo waa markii ugu horeysay aan nolosha life soo galaan waxaan tijaabinayaa bal markay haddii la daawan kariyo life kayga yeyn kale waxa jigidii oo idinle aw ma life keda abdi godo ha wallahi maxaan ka sheekeyaa bal subhanaka ya adim waxaanu ka sheekeynaynaa waxaanu ka sheekeynaynaa ha hablahni isqaawinayay imika eheesiya ayin doonina bal hadii inuu shiri weydiino waxooga demiyan idin lahayn kamal daawudi mustafa iyo abdi wali afadlere wariya faado salaam sala saahib abe wanaagsan ibaahin yaasin dewa farabadantiine dhammaan tiimba alwaliid xasan iyo maxamed muusatiyo aad baan idin salaama aad saaxib faadheere haaye haaye caawa maxaynu ka sheekeynaa faado topicka inoo dooro bal hablahan isqaawinaya heestan imika soo baxday inantan la yidhaahdo kin jaamac inkastoo nin aad wanaagsan uu dhalay oo subxaanaka ya cadiim deni fanaan oo qiimelo madax dhaqameedaa dhalay gawdhi burcoyo waayo waayo siday ahayd allah waa jamaad inaabtiday jamaad aad baan kuu salaamay markaa bal markiinu dib ugu noqono videogii gabadhaasi ay ku heesaysay subxaanaka ya cadiim naadeer axmed cabdalla cumar maxay baayacaysay maxay doonaysay inay qabato bilaadanka ilaahay marka aynu isweydiino waa inuu dhinacuun ku xishoodaa waa inuu ama ilaahay ka xishoodaa hadduu ilaahay ka xishoon waayena kiin jaamaca ayaynu ka sheekeynaynaa caawa qofku hadduu bila aadan yahay oo uu ilaahay ka xishoon waa inuu aadamihiisa ka xishoodo inagu gaala ma nihin inagu ma nihin dad ajaaniba qofka bila aadankaa dhaqankiisu inta wanaagsani waa diinu de inta aan ilaahay ka horumanayni waa diintiisi maxamed cali salax maax aada baan kuu salaamaya kama tegin star tv n london baan iminka ku yaro jooga yaro holidaya arrimo yarar baan wadaa markaa waxa uu cajaa'ibku yahay bila aadanku inuu xishoodo oo wuxuu ku abuuran yahay laba wax baa jira waxaad ku abuuran tahay iyo waxaad awood u leedahay waxaad ka abuurantahay injineeriyadda ilaahay de aad ka abuuran tahay lama diido waa inuu qofku yeeshaa xaydaan qabta waan soo laabanaya maxamedo hadii alla yihaahdee markaa haddii aan deniyo ninka kamar tiifu bartay baan haya life umaan bara nin halkan waa habeen kugu horeya life soo galo caawana waxaan usoo galay niyo waxay aad iiga wareeriyey baan bara bal sii robrifado facebook a inaan uga sheekeysano kulli waxaa laga yaaba inaad sii sheer garaysaan ama baa hadhow qaadaan videoyadan laakiin qofka bila aadankii damiir xidha inuu yeeshaa baa fiican qofka bila aadankii inuu diin xidhaa fiican qofka bila aadankaa inuu dhaqan xidhaa baa fiican qofka bila aadankaa inuu dareen xidhaa baa fiican laakiin markaad eegto imika sida xayawaanka haddii aad u noolaato sida xayawaanka haddii aad u noolaato ma qurux badna ma qurux badna waayo adigii xayawaanku waxaa kula duwantihiin waa caqliga xiis maydhane caarka maxaad ka hadal haysaaya waa kaasoo midhan inta facebook iska soo galo kuna caarka maxaad ka hadal haysaa inaan u joojiyo maa bila aadanka ilaahay inuu wax xidhaaba fiican maadaama aanan ka gaarini inaan la dhantago oan clip soo duubo ama magaraansa ay ka hadla heestaa bal waxay u kaliftay bal hadda inaynu istusno maaha kiinuun hablaha isqaawinaya
jirkooda meel naare sugaynin. qofka bilaadanki muxuu dameer, yani sidee baad u haysaysaa jirkayga anaa iska le, ama kanaanaa ku haystaya, ama kanaanaa ku haystaya. dhaqan xumada qofka bilaadanki uu ummadda la hor imanayaaba ah in laga wada hadlo. qof caayi mayno, kuna gefi mayno, laakiin subxaanaka yaa cadiin, halka aynu marayno bulsho haddaynu nahay inaynu isqabannaa baa fiican. aadan cabdillaahi amiir, aada baan kuu salaamay saaxiib. asad, halkaa waxaad kusoo qortay dameer, keeni baa dameeraa laga yaaba. marka waxa cajaayib ku yahay daniyo facebookan lacayib tvga wuxuu ku wanaagsan waxa kucaayayaan jir, laakiin halka dee qaar baa iska soo nolaacinaya, laakiin kolle waa kuwa dadka xanuunsan ayaa loo qoray, baan umaleynaya social mediaha ay soo gala. marka waxa weeyaan qofka bilaadanka inuu waxyaabaa fiican, mar hees ha noqoto, mar heestu jaban tahay, mar heestu waxaasaynu ku walwareegi jirin, laakiin waxa inu gaadhnay heer hablihii soomaaliyeed intay fiidiyo duubaan ay soo qaabiyaan, ninkee baa ku raacsan. ninka difaacaya gabadha, yacni dumarka noocaas ee isqaawinaya, ninka difaacaya waxyaabahan ma garanaysaa ee fawaaxishka ah, eeminka inaynu baranay. rashiid cige, maxaan u sheegaa walaal, waxaan doonayaa inaynu halka ka sheergarino, bal waxa life ku yahay inaynan caytamin qof walba ay dhiidiisa uu halkaa kasoo dhiibto oo yidhaahdo ilaa idinka laftigiina toosintii baa laydinka rabaa. maaha inaad tidhahdo dameer iyo caynkan iyo maxaad wax ka sheegaysaa, maxaad wax ka sheegaysaa. war lifeka waxaa loo soo galaa in nolosha bulshadu ay saxato, inaynu halkan ka wada hadalno. mid baa sigaarkaygii ku warwareegaya, deelle sigaarka waan cabaaya, subxaanaka yaa cadiin. maxaad dadkan, maxaad iyagii ula yaabaysaa fadhiire faaraxa halkan waa yacni janis in la caayo, waxbanidii wanaagsan akhri sii tegaysaa moogti. marka salaanka bani mafosi aboon, waxaan ugu talagalay caawa lifekii ugu horreeyay, bal halkan inaan islahdo dadkan facebooka ka buuxa, bal arin la qaado. gaabana aada baan kuu salaamay saaxiib. anigaas duubaya, de qofba ima duubaya. maxaan su-aala ka jawaaba halkan fuad dheere? hahaha, alla iyo cisig jamaica. ismaaciil, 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 war dadkanaan islahaa, bal hadda la yara sheergare in ay afkaar ay isweydaarsataan, laakiin maya cid uma joojinaya saaxiib in cabdillaahi. laakiin waxaan rabaa bal hadda wax su-aalo halkaa layga soo weydiiyey oo layleeyahay maxaan kula qaadaa dhignaa ma jirto. war ninkayba ogol walaashi inay sidaa hablaha qaaqaaboon u haysto, ama hooyadii, ama walaashii, ama inantiisu, ama inaadeertii, ninkiina rabo bal halkaa kusoo qoro waxaa tidhahdaa haddii raganimadu ay kaa dhabtahay, anigaa raba inay walaashay ama hooyaday sidaasoo kale u haysto, car raggiini caytamayo halkaa kusoo qoro. xilo janno waa run, cayida danka ma lihin, laakiin damiirka qofka bilaadankaa xilaya waa kuwaa dee nin kuma soo qori karo imika inuu yidhaahdo hooyaday baan rabaa inay saa u haysto. ninkiina raganimada laho waa lagu garanayaa, halkaa waxaad kusoo qortaa anigu waxaan rabaa inay hooyaday saasoo kale u haysto. maxamed sarmaan, aada baan kuu salaamay saaxiib. dhammaantiinba dee waa fara badanteen imika. marka haa, kan duubay laftigiisu exactly waa la dembi dee, soo kan duubaya maaha dee waa bilaa damiir, waa dayuuskii la sheegaya, kan duubaya soo gudbinaya laftigiisu dee. war iska daa inaan la jaasay, inaan la farxo, bal halkaa kusoo qor imika hooyaday baan rabaa inay sidaa u haysto. caawa, waxaan doonaynaa inaynu caqliga isu celinno eh, ninkii baa rabay inuu caarkiisu sidaa u hayso. ilaa imika waxaan eegayaa nin siciid muuse shire, de walaal isaga laftigiisa lamida, maxaynu samaynaa? qabiil bay u rogayaan. haa, maxaad caydid? dan kama lihiin?
ninku soo qoraya ma leh, hooyadii walaashood midna lama rabaan. Dehaa kula meeraysan maayo, laakiin wax aan rabaa inaad cayda joogtaano, bal hadda waxa aad ka warantaan haddaba hablaha sidaa u heesaya. Shakhsi walba fikirkaaga halkaa kusoo qoran, waxaanu tan akhrisanayo oo qof walba fikraddiisa wanaagsaneeda saliimka ahayd la sheegayo. Damiirka qofka bini'aadamka inuu qabtaabaa fiican. Inan tan ila ilyada diine kamay dhaafin ama aayada kamay dhaafin, layidhi intaad isqaawisay halkaa isa soo taag. Rag bay la dhalatay oo ku ceebaysan, waalid baa dhalay oo ku ceebaysan, ummad bay ka dhalatay oo ku ceebaysan. ninka difaacaya haddaba aniga ilee waxaa tahay nin xunow, bal halkaa haddaba aan kaala dooday kusoo qortay, haddii aad maskaxdaada ay caadi tahay anaa raba inay hooyaday sidaa u heesto. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, Bashiir Maxamed Caare Hilaal wixiina waa idin salaamaya. Maxamed Muuse saaxib, waxaan joogaa London, imikay slow baan joogaa, gurigeygii baan iska dhex joogaa. marka wax aan doonayo bal hadda inaad afkaari siisaan, laakiin dacid ilaa hadda afkaari siisay ma leh. salaantu waa okay. qabiil laanta ka hadal. taa isqaawisay de maxay ahayd soo kuy maahane waa runa لين عبد كرر انت سبحانك يا علي ملك النورة يا اي نادر تا حيجي ادبا ندي ودا سلام يا وح. لكن دين من رجاني مال او هلكا كل عيو امكا خليك هذا اما اي ويدين يا متشلو لكن وحن بين الدونين وروح هيس انو قولن ما يان لهيسي قفكي بالعادة هيسي كان يحا هيسو اريدو حدي كيقل دينيهين وحلقا يا با يميم الله ان حديثتو قبيالتكو geysay qabiiladii ku geysay waxa ku xulma jiraan ilaahay raxmad ilaahay naxariis jana ha ka waraabiyayhim aduguna qabriga ha kasoo kicinayo wax u tarmaasnayda laakiin ha kasoo kicinin. marka wax weeyaan caarkaagu mar haddaad hooyadaa la diiday oo walaashaa la diiday oo inantiini la diiday inay sidaa u heesto waxaanaad difaacaysaa. maxay titeri kale imika marka halka laga daawataas leedahay cabdigood wax ka sheeg wabilihi adigu wanaagsan waxaan caawa usoo galay inaad iyana xasanaadkayga aad iyana badisaan. marka raginimo hadday kaa dhab tahay imaad caydeen oda xasanaadkaad iga yara, laakiin soo wad. wuxuun baase doonayaa inteena caqliga saliimka ah leh ee halkan ka doodaysaa waa la heesi jiray, waa la heesayaa, kulli waa la heesi doonaa, laakiin mashabax alqowm fahuw minhu baa la yidhi. inanta ku dayatay, inanta maraykanka ah heystay ee jidhkeediina ka baayacyani halkaas soo dhigtay, kan duubaya iyo kan soo gudbiyey iyo markaa maxay idinla tahay aynu ka gudubno, bal aynu u gudubno soomaalinimadu waxay tahay. haddii taa aad dee magaraysay qofkiina mid walba og yahay damir xumada, haddii aad tidhaahdo reerkayga ama caarkayga inay saa u haystaan baan doonaya aad halkaa kala xishootay inaad kusoo qortad waxyaaba kale ku warwareegayso, bal aynu u gudubno soomaalinimadu goormay wax istartaa. salmaan tayga adigu waa tumasho, waa runtaada, waan maganaya, waan maganaya in kulli haa waa qolada ii raraysay. maxaad u malaynaysaa berigii hore marxalad baa jirtay, marxaladan imika aynu ku jirno ay soomaalidu soo gaadhay. rag baa ka saaray, waa markii oromo infeshinku uu jiray ka hor, ee dhulkeenna inaga oo aan qabiil qabiil iyo oday oday iyo 800 waxa weya sanadood ka hor, 900 sanadood ka hor, rag baa ka saaray oo soomaali sidaa imika ay kula qaqoob tahay bay 6 magaraasaaya imaaradood bay ahay, 8 imaaradood bay ahaayeen, way isu tageen, way isu yimaadeen, go-aan bay gaareen, rag baa ka taliyey oo halkaa gaarsiiyey. ka halkan ka nacnacale ee doonaya maanta inuu sharaado cabdi war tala keen, bal hadda soomaalidii maanta halka ay taagan tahay iyo waxa ay la taagan tahay
anigu walaalkaygu waa soomaali, ninnima diidayo soomaali baan ahay, laakiin waddankaygu waa somaliland. Taa midi muran ka jiro halkeedna kama doonayno. Waxaan iminka tijaabinayay keliya caawa, bal hadda lifeka iyo waxyaabaha uu yahay iyo sida loo dhaqmo iyo luwaarigood aan ku salaamay. Marka waxa weeyaan waxbaa laysugu sheegaa facebook waa aalad maynaad idin qoslaabaa doonaysaa, maynaa halkan ka baraciyaabaa doonaysaa. Waxaan rabay bal afkaartiina inaan ogaado haddii facebook aan magalasaa life aynu soo geli lahayn, inuu barnaamijyadii kasoo dayn lahayn. Bal hadda sida ay tahay iyo waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay in facebookna marmarka qaarkood barnaamijka laydin kasoo daayo, youtubeka laga soo daayo, tv-ga laga soo daayo, barnaamijyo kale oo fara badanna aan idinkala waraysto, ayaan caawa horta isidi bal eeg. Laakiin de umalayn maayo yani dee ma garan karo ma in halkan laga hadlaa unba laga baraaciyo laga baraaciyo laga baraaciyo layska tagaaba. Dadka bini-aadamka ahi maxay wax ku kala faa'iidaystaan? In la tashado oo go-aan la gaaro oo meel la isla tagaaba fiican, oo meel la isla gaaraaba fiican. Laakiin nin waliba haddii uurkiina hagaajiya gobonnimo sameeyo, in qof waliba uurkaaga hagaajiyo, faamiligaaga ka bilow. su-aal dadka weydiin maayo adaan rabaa inaad su-aali weydiiso, aan kuu faa'iideeyo ana aanu su-aali ku weydiiyo. Markaa bal aynu faa'iideysane roobl yuusuf waan kuu xisnay, aad baad u maadsan tahay saaxib. Caawa iska tijaabo, waanan kolay xirayaa, laakiin bal horta wuxuu lifeku yahay iyo macnihiisu baan intaa yar doonaya inaan ku ogaado, waanan helay. Imika kaasi wuxuu kusoo qoray subxaanaka ya cadib, waan idin soo noqonayaa. Hadhow baan rabaa inaan bal hadda topika wada sheekaysano, laakiin waa mahadsantihiin.